سومالي لالا يا سوا افجرتي دمعي دولدة ايتوبيا ديكيدة سيلا يو دونيستي وغاسكا غوبل كاودا طلابة ترو اه ميد عدوغا سومالي لالا مفيلان كنو قطي ايا سيودة جيراي وغو طلاب صدي مدح دقاميتكا هم مسوليين تكسو جيدا غوبل كاودا ليو حكومة دا سومالي لالا شير مدوين كيو قدن بيسي كسو عدي مقالة بورامي حارون تا غوبل كاسي ايانا وحا كسو بحي صدح قضو kuwaasi oo gunaanad u noqday doonista garaadka magaaladiisi baabiyeeyay ee jaamac garaad Cali iyo damaca dawladda Itoobiya warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna guulaha ay ka gaadhay Soomaaliland gobolka Awdha dhammaan ba mas'uuliyiinta dawladnimada Soomaaliland ka tirsan ee gobolka Awdha ka soo jeeda ayaa waxay iska hadiriyeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Buurame halkaasii oo ay ku yeesheen waxgaradka iyo qarareedida deegaankaasi shir albaabada u xidhan yihiin kaasi oo ay kaga arriminayeen masiirka ah deegaankaasi iyo sida oo kale dantiisu meesha ay ku jirto waqtigan haadirka horumarka ka socda iyo kan uu hore u soo gaaray gobolkaasi oo waqtigan haadirka ah mid la taaban karo waxyaabaha ay tabanayaan dadka reer Awdal ee dhinaca Soomaaliland ku maqan oo ay gartooda akhristeen dadada guusha horseedka u noqotay ayaana ah in Soomaaliland dhammaan ba ay dhageysatay tabashooyinka deegaanka gobolka Awdha kuwaasi oo salka ku hayay saami qaybsiga sinaanta iyo cadaaladda iyo sidii ay hooyada Soomaaliland ee Buurame u noqon lahayd mid barbaarisay ilmaheeda oo gaarsiisa halkii ay la doonaysay dhammaanbana waxaa la isla qaatay qodobadii ay tabanayeen reer Awdhal kuwaasi oo ay Soomaaliland ka ballan qaaday inay si daacadnimo leh wax uga qabanayso qodobada kulankaasi ka soo baxay ee lagu xalinayay damaca dawladda Itoobiya iyo ugaaska deegaamadaasi ee waqtigan xaadirka ah dibad meerka ayaa waxa koow ka ahaa in ugaaska ay dawladda Soomaaliland cafido isaguna uu deegaankiisa yimaado taasi oo dadkiisa kala qayb qaato horumarka iyo nabadgelyada ay waqtigan haadirka ah haystaan ugaaska ayaana sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen loo diray irgo qadhadheeti ah taasi oo ka boqoshay magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi waxana ay ku wajahan yihiin magaalada Jigjiga ee dawlad deegaanka Itoobiya taasi oo ay halkaasi kula kulmayaan ugaaska waxana la filayaa inuu isaguna gacmo furan ku soo dhaweyn doono ergadaasi waana qodobka koowaad ee soo afmeeraya damaca dawladda Itoobiya iyo sidoo kale doonistii garaad jaamac qodobka labaad ee ka soo baxay kulankaasi oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdina qalinka ku duugay ayaa ah in la beddelo safiirka Itoobiya ku metela Soomaaliland kaasi oo laga dhigo shaqsi ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdhal sidoo kalena u dhuun daloola siyaasadda Itoobiya iyo damacyada isleysweydaarsanayo madaxweyne Biixi ayaana maalintii shalay ahaa magacaabay siyaasi ka soo jeeda deegaankaasi oo waqtigan xaadirka ah safiirka ku metelaya Soomaaliland Addis Ababa waana tallaabo kale oo ay Soomaaliland kaga guuleysatay cid kasta oo doonaysay midnimadeeda dhul ahaaneed iyo wadajirkeeda inay ka hortimaado qodobka saddexaad ayaa ahaa ee kulankaasi ka soo baxay albaabada u xidhnaayeen lagagana arriminayay masiirka iyo wadajirka Soomaaliland in la ilaaliyo midnimada dhul ahaaneed ee Soomaaliland taasi oo aan qof dan leh amase doonaya in uu deegaankaasi ujeedo gaar ah ku gaadho aan dhig loo jalaqsiin maadaama oo ay halkani tahay hooyada Soomaaliland sida oo kalena ay yihiin isku aragti isku dhaqan iyo isku dhiig dadka reer Soomaaliland deegaanka gobolka Awdhal madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisuna waxa ay qalinka ku duugeen inay ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan dhinacooda looga soo dhacayn kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad iyada oo xukuumadda Soomaaliland ay duuduub ku qaadatay qodobadii ka soo baxay taasina waxa ay soo afjaraysaa damicii dawladda Itoobiya iyo doonistii cadowga Soomaaliland ee ku duulana midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee ay ku naaloonayso